بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونحسن إذيال كيف بداوض يا ملك سوء الدنيا دا على دا كجوكتان ومركا لي يو ايرو تي في او إذن سوى حبيسا برنامج يدي آد أغبرتين كسالسنا داقنك تاريخ دا إعادويك ومدى سوماليات أما دادك كلاقن جيسك أفريكا يو أرمها سياسة دا يو أرمها سياسة دا إكالوسن إسل جيسك أفريكا وبرنامج غارة oonu ugu magac tarnay siyaasadda saddexda deegaan iyo suldhabaalaha cadawga barnaamijkan ku faaqidi doono dhowr qodob adduu ilaahay yiraahdo oo ku fogaan dagaalka umada Soomaaliyeed waa barnaamij aynu ku soo koobi doono ama ku soo xoorin doono arrimo muhiim ah oo ka alwasan ama ka taagan dhulka umada Soomaaliyeed barnaamijka waxaan ugu qala dhigi doonaa saddex qodob oo kala ah saddexda deegaan oo kala ah Djibouti, Somali State iyo Somaliland iyo qodobka labaad oo ah wadamada Khaliijka oo iyaguna gacan toogleen baan ku haya saddexda deegaan iyo dhulweynaha Ethiopia oo aan muddo inuu si kala ruqruqayo oo dadkii jins kala jinsiyadaha iyo kala afka iyo kala midabka iyo kala diinta ah sida qasabka mar hore qarni ka hor la isugu tolay oo aan muddo inuu si taraarayo saddexda qodob ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeena maanta gaarka ah ee aan ugu magac darnay saddexda deegaan iyo suldhabaalaha cadawga waxa la yiraahdo suldhabaale waa hadal haddana waa si gooni ah waxaan ka marnayn daawadayaasha oo u furi doona qadka hadduu ilaahay yiraahdo waqtiga yaran haysano inagoo naga xasuusinay tahay qof waliba inuu ilaaliyo buuda barnaamijka iyo qodobada aynu ka hadleyno inuu ku ekaado hadduu ilaahay yiraahdo intaa kadib araarta barnaamijkayga waxaan ku daahfuri doonaa geeska Afrika oo ah meelo inta badan laga aluso xasaradaha loo caalwaayo geeska Afrika oo inta badan sidoo oo kale ay ka dhacaan masiibooyin dabiici ah oo joogta ah kuwaasi oo qayb ka ah kuwa aadamaha gabood falka ay geystaan salka ku haysa iyo kuwa dabiici ah oo rabaani ah geeska Afrika kolka aad maqasho markiiba waxaa qalaf kugu soo oranaya baaxadda siyaasadeed baraka galan gal ismariwa oo caalwa arrimo noocaas ah oo aad moodo in ay sad u heleen qoomiyadaha ku loolama hardanka ama ku loolama baan dhiraade hoggaanka laga dheefsado hanaanka dowladeed ee ka mar walba ka jira geeska Afrika barnaamijkeenan saddexda deegaan ayaan markaa insha Allah min mid isu dul taagi doonaa anigoo doonayna inaan soo xoxorino ama aan soo kookobno sida ka muuqata siyaasadda geeska Afrika maanta ka taagan waxaad moodaa inay dib loogu hayaaminayo qarnigii 18aad iyo 19aad xaaladii markaa jirtay geeska Afrika jirtay gumeystayaasha reer galbeedka markay ku soo fufeen dhulka Afrika oo ay qaybsadeen wasladna ay u gooyeen bulshadii Soomaaliyeed oo ay kala dhantaaleen awoodda iyo dhaqaalaha iyo maskaxda iyo muruqooda waxaa bilowday iska caabino iyo waxaa bilowday kacdoono lagaga hortagayo reeriyada qoyan ee gumeystaha oo markaa la maaganaa inuu ku xajiyo ummada Soomaaliyeed ee geeska Afrika dad ahaan iyo tiro ahaan iyo tayaba ugu badnayd kulli galimba waxay heer soo joogto maanta waxaad moodaa in ay dib ugu noqotay 1800 ama 1700 gabagabadeedii wixii ay markaasi ay dambarsadeen bulshadaasi aan ku bilaabo dalka Djibouti. Dalka Djibouti oo ah dal ay ku nool yihiin in ka yar 1 million oo qof ayaa waxaa saldhig u ah oo degan wadamo waaweyn oo caalamka ka soo kala hayaamay ama ka soo gala geedi tagay baan iraado. Wadamadaas oo aan xusi karno Mareykanka, Faransiiska, Chinaha, Jarmalka, Jabaanka iyo qaybo kale oo iyagana kuwaasi saamusugayaalka ah laakiin aan la carabaabin oo ah buda gaar u tuman oo meelo hoose ku jira ama jamalada hoostooda halkaa kombiyuutarada ka garaaca dalka Djibouti waxaa aad moodaa inuu foodaysa imika isgeliyeen arrimo fara badan oo ku la halmaalo siyaasadii lagu dhaqay dalkan muddadii imika uu joogay mudane Ismaaciil Cumar Geedle siyaasadaas oo hadda u muuqato mid laba faras kala fuushan laba faras siyaasad kala fuushan sababtoo ah quwadaha waaweyn ee degan dalka Djibouti ee awoodda iyo dhaqaalaha ku faanaya iskuna garbinaya sidii ay iyagu u noqon lahaayeen majaraha Djibouti ama siyaasadeedu cidii qaban lahayd ayaa u sabab ah dowladda Djibouti ama xukuumadda Djibouti inay kala fuusho laba faras labada faras
waxay sabab u noqonayaan daba qaraqar in laga qaado laba faras ninki kala fuulo ee wuu kala goyay. Arrintaasi waxaa bannaanka u soo saaray safarkii hadda ugu dambeeyey ee uu ku yimid dalka Jabuuti oo geeska Afrika uu ku mareeyey safar lama filaan ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ninka la yidhaahdo. Arrintaasi waxay soo saartay arami iyo laablakac dowladda Faransiiska ay doonaysay inay ku eegto shacabkii ay mar hore inta gumaysay baabi'isay dhikilaha ka tuntay haddana ay maanta doonaysay inay dib mar inta hadday oo soo doogsanayso inay dib u liqdo. arrimaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha Faransiiska dowladda Jabuuti kala hadlay waxay ahayd waxa loo yaqaan isbeddel iyo hannaan siyaasadeed inay ka dhacday jamhuuriyadda Jabuuti. isbeddelkaasi oo uu asaga u arko gacan tuglaynta wadamada waaweyn ee meesha degan mid aan ahayn oo meel kale laga soo abaabulayo. haddaba dowladda Jabuuti waaga ayaa ku baryay xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Omar Geenle. waxaan soo qaadan doonaa safarkii hadda ugu dambeeyey ee uu ku tegay caasimadda umadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. safarkaasi oo ahaa safar dhowr arrimood xambaarsan. kow, mid xambaarsan iskaashi walaalnimo oo dowladda Jabuuti ay dareentay in ay Soomaaliya garabkeeda ka maqan tahay waa qodob. qodobka labaad waxa weeye in la abuuro iskaashi dhaqan iyo dhaqaale oo ku qotomo in la kala gub in laysweydaarsado xogaha dhex sunsuma ama xogaha siyaasadeed kuwa dhaqaale kuwa amni ee geeska Afrika ka jira. qodobka saddexaadna waxa weeye sidii laysaga caabin lahaa qowmiyadaha ku soo fufaya marinka ee Jabuuti taal iyo badda cas. saddexda qodob ayaa horta ugu muhiimsanaa. mid baan marka soo qaadanaynaa. haddaad dib u milicsato khudbadihii mudane Ismaaciil Omar Geenle ee magaalada Muqdisho ka jeediyey casha sharaftii iyo markii uu furaya safaaradda, hadalka uu mar walba ku celcelinayo waxay ahayd waa inaan isgarabsanno, waa inaan isasiino xoogaha dhabta ah, waa inaynu noqonno dad istaage taageera. arrimahaasi ninkii garasho leh ama maankiisa uu soo jeedo wuxuu dareemi karaa mudane Ismaaciil Omar Geenle inuu dhimbil daba ku taagan yahay, isagoo markaa u arkay magaalada Muqdisho iyo madaxda joogta iyo ummadda Soomaaliyeed inuusan ka maarmi karin arrintaasoo habooneyd in mar hore uu ka odayeeyo oo uu mar hore bilaabo geedi socodka noocaasi ah. dalka Jabuuti waa dal inta badan ka macaasha ama manficiisa uu ku xiran yahay saldhigyada waaweyn ee reer galbeedka ay meeshaa ku degan yihiin iyo dekadaha caalamiga ee dalkaasi uu leeyahay. waxaa kale oo lagu tilmaamaa waddan ka faa'iiday juguraafiga Ilaahay uu dhigay, waddan ka faa'iiday oo aanan ahayn waddan leh khayraad kale oo wax soo saar beero, manfac xoolo, wax kale oo dibadda laga soo waarido, aqoon uu dhoofiyo aan lahayn, laakiin ka faa'iiday meesha juguraafiga Ilaahay uu dejiyey. haddaanan marka arrintaasi uu madaxweyne Ismaaciil Omar Geenle iminka uu tabay ama uu wado ama uu wada filkinayo, haddaanan loo helin dad hawshaasi maanta dhiisha guntiga isaga dhiga, waxaa adkaan doonto in mira dhalka arrimahaasi ay meel fog laga raadso. aan ku soo dhowaado dalka Jabuuti, waxaan u rajaynayaa isbeddel wanaagsan oo walaalnimo oo hormuud lagu dayda inuu dhowaan ay heli doonaan ayaan u filayaa. aan u soo noqdo Somaliland, maamulka Somaliland isaguna waxaa ka jira siyaasad aan hore uga hadlay oo ah mid laga soo dheegay nidaamka dowladda Jabuuti oo ah siyaasad ku salaysan ama ku qotomta waxa loo yaqaana casabada iyo cashiirada iyo sokeeyaha. Jabuuti dadka ku nool 700 anoona doonina ku noqdo waa dad maanta aanan haysan nolosha dhabta ah ama asaasiga waxa loo yaqaano shaqo la'aan baa ka jirta baahsan. dhaqaalaha soo galana waa dhaqaale marka la xisaabiyo cala qof reer Jabuuti uu hel noqon karo sida inuu u noolaado qof boqor ah, laakiin waxaa taasi meesha ka saartay nidaamka meesha ka jira oo isku soo koobay xaafad ama casabo. Somaliland waxay koobiyeysay ama ay dheegtay nidaamka halkaa ka jiray. Somaliland waxaa maanta ka jira oo keliya oo dhaqdhaqaaqa waa isha magaalada Berbera oo ay Imaaraadku Carabtu boroosi ka dhigteen. waddanka intiisi kale waxaad moodaa inuu soo shiiqay oo daafaha uu ka soo laabmayo oo ay abuurmeen colaado ka dhashay cadaalad darro iyo nidaamka meesha ka jira oo dadku ay ku kala qaybsan yihiin. waxaa jira waxyaabo badan oon halkan aynan ka sheegaynin oo waxa la yidhi ilka dhiig la badna waa la tufaa
barna waa la liqaa laakiin marka aad soo xooriso guuxa bulshada ku dhaqan shanta gobol ee sakaalan ee Soomaaliya ka kooban tahay marka aad guuxooga eegto waxaa jira arrimo aad moodo goordhow in ay noqon doonaan dilaac weyn oo ku soo foole geeska Afrika. Haddaan intaa kaga sii gudbo waxaan u gudbayaa Somali State oo dhabarka ku hayso 100 milyan oo qof oo arrintoodu ay noqotay in wax allaala waxay arkaan ay iyagu leeyihiin ama ay yeeshaan. Somali State ama Somali Galbeed ama Ogadeniya waxay gashay weji cusub oo iyaduna aad moodid inaan cidna oga hiilinaynin aramida ama warmaha loo soo wato inaan cidna oga hiilinayn sababtoo ah degalkii ku teedsanaa ayaa la baaxa degayo siyaasad laga soo marin guurshay gudaha Ethiopia ama magaalada Addis Ababa. Somali State waxaan in badan ka dignay in laga leexdo ama aanan la dheegan ama aan la koobiyeynin arrimaha ay Soomaali ku baaba'day ama ay la baaxa degaysay ee ah hannaanka qabyaaladeed iyo in la noqdo qar iska tuur wax loo yaqaano. Aan markaa ku sii siqo Ethiopia gudaheeda maxaa ka jira degalkii Soomaaliyeed markaad eegto min Garissa ilaa Muqdisho ilaa Boosaaso ilaa Jabuuti dadkii Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan yihiin safarada Dr. Abiy iyo meelaha uu ku foogan yahay iyo habeen iyo dhaar waxaad arkaysaa websaydadii Soomaaliyeed iyo social media iyo ummadda Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin ka sheekeynayo safarada Dr. Abiy. Dad badan oo siisheeya ah waxay durtaba aaminsan yihiin ama iska dhaadhiciyeen Dr. Abiy inuu yahay awoodda ka jirta geeska Afrika. Taasina waxaa u sabab ah bulshada Soomaaliyeed oo ku foogan dhaqdhaqaaqa Dr. Abiy oo aad moodaba inuu si dadban u noqday hogaamiyaha ruuxiga ah ee geeska Afrika. Dr. Abiy, arrintiisa aanan u gudagelin magaalada Muqdisho asbuucii ina weydaartay waxaa ku sugnaa wafdi uu hogaaminayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isugu jiray madax sare, xildhibaano, fanaaniin, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa reer Jabuuti ah. Arrintaasi iyo damaashaadka ama tamashilaha magaalada Muqdisho ka jiray waxaa isla markiiba olole qagalay dalka Eritrea oo ay siyaasad ahaan dalka Jabuuti isku haystaan deegaanka loo yaqaano Dumeera. Eritrea waxa ay samaysay safar aanan hore loo qorsheyn dadka Soomaaliyeedna aynan filin. Safarkaasoo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, ninka la yiraahdo Cusmaan Saalax Maxamed ama Maxamed Cusmaan Saalax, ayaa safar lama filaan wuxuu ku tagay magaalada Hargeysa. Eritrea waxaad moodaa in ay si dadban u soo gelayso dildilaaca geeska Afrika iyadoo ka faa'iidaysanayso murtidii ahayd cadowgu marna ma ogolaan doono in uu khasaariyo fursadaha sanka laga marmarinayo. Waa murti reer galbeedka ay isticmaali jireen cadowgu, yacni ay isticmaali jireen fursadaha aanan marna la khasaarinaynin oo ama fursadaha had iyo goor sankana laga marmarinayo ma aha inaynu fursadaha aanu khasaarinno. Waxaa oran jiray gumaystihii ayaa hadalka ku hadaaqi jiray. Eritrea oo aan ognahay in laga qaado cunaqabteynta dhowaan, hormuudna ay ka ahaayeen Eritrea inay kasoo baxdo dalluunta lagu riday, waxaa hormuud ka ahaa mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Dr. Abiy heshiiskii dhex maray ayaa u gogol xaaray in Ethiopia Eritrea dib u heshiiyaan, dabadeedna Eritrea laga soo saaro dalluunta ama xabaasha ay ku dhacday 1990-kii. Eritrea durtaba waxay bilowday in ay gasho howlo waaweyn oo ku foogan wadamada Khaliijka iyo geeska Afrika. Waxaynu ognahay Dr. Abiy iyo Isaac Afwerki in la siiyey bilado dahab ka samaysan Imaaraadka inuu siiyey, biladahaasoo loo siiyey iyadoo la leeyahay waxay ku heshiiyeen ama ay dhameeyeen xaaladii labadooda ka dhexaysay, laakiin orgiga baroorta ka weyn weeyaan arrintu. Wasiirka arrimaha dibadda marka uu magaalada Hargeysa yimid, hadalladii uu ku hadlay waxay ahaayeen hadallo dad badan soo kiciyey ama hurdada ay kasoo hambaabireen. Koo wuxuu yidhi waxaa halkan u nimid waxayna soo diray madaxweynaheena oo yidhi xaaladda Soomaaliland ka jirto soo ogaada. Siyaasaddu waxay leedahay gogol xaad, siyaasaddu waxay leedahay odoros, siyaasaddu waxay leedahay saaxiibtinimo. Saaxiibtinimada markaa dowladda Eritrea ay u muujinayso qayb ka mid ah dagaalka Soomaaliyeed ma ahan siyaasad la oran karay, waa mid bisil
oo u socoto xaqiiqda dhabta ah ama waxa afkooga mucarafkooga ka soo baxayo. Waxaynu ognahay inuu jiro hinaase ka dhashay safarkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo tegistii magaalada Muqdisho iyo sida loogu soo dhaweeyey qiimaha iyo dee sharafta lahayd. Eritrea waxaynu ognahay mar kale waxay ku foogan tahay ama ay ku mashquulsan tahay gobolka Tigre xaaladaha ka jira oo aan imika carabaabin oo mar kale ka hadli doono. Intaa haddaan kaga soo gudbo, anoo gordo doonay inaan qadka telefoonka aan u galo hadduu Ilaah yiraahdo, waxaynu doonaynaa in aynu barbar taagno ama aynu eegno xaaladda ka jirto gudaha dalka Ethiopia. Waxa weeyaan ninbaa waxaa laga hayaa wuxuu yidhi anigoo aabbahay ka yaaban ayuu aabbahayna aabbihii keenay. Xaaladda ka jirta gudaha Ethiopia waa xaalad reer galbeedka ama wadamada caalamka ay inta badan dambaabasaan ama ay qariyaan, laakiin waa xaalad ku dhow kala tag iyo inaan dib dambe laysugu iman xaalad ku dhow. Waxaa jira afar arrimood oo isgarbinaya oo isdiidan oo ay adag tahay sida ay u heshiiyaan. Afarta arrimood waxaa ka mid ah: kow, damaca axmaarada qowmiyadda axmaarada oo muddadii Tigreega uu dhulka maamulayay ka maqneyd haykalka iyo hannaanka lagu maamulo Ethiopia oo damaceedii uu iminka samada marayo oo mid ah; kow, dhabaridda Tigreega qowmiyaddii Tigre ee laga af dhabaan dhabay hoggaanka Ethiopia oo dhabaraysa oo dhaqaale iyo saanad iyo hub haysata oo sugaysa ciyaarta halka ay goorta ay si fiican jiibta iyo jaamta isugu heli doonto; saddex, qowmiyadda Oromo oo iska dhaadhicisay inay Ethiopia iyada maanta hoggaamiso maamusho iskuna dayayso inay la wareegto; marka koowaad, deegaanka loo yaqaano Shawa ama caasimadda jamhuuriyadda Ethiopia ee magaalada Addis Ababa; iyo dhowhanaanta bulshada Soomaaliyeed oo aana warba u hayn waxyaabaha Addis Ababa iyo nawaaxigeeda iyo qoomiyadaha ay ka hayaan ay sameynayaan. Afartaasi oo kala maanla oo kala afiiqan ayaa horta jira. Fahankeedana wuxuu u baahan yahay qof kasta oo dan kale gidaarka weyn ee Ethiopiyada fog inaga xiga, qof kasta oo halkaa ku nool waxa uu og yahay ama uu soo maray 700 sano oo baaxadeg ah oo qasaawasalal iyo siyaasad aada u foolxun oo lagula dhaqmay bulshadii Soomaaliyeed ee maanta rogtay ama isu bedelayba inay qoomiyado kala noqdaan. Barnaamijkeennii intaa ayaan qaybteennii hore aan ku soo afmeeli doonaa. Waxaan doonayaa inaan goor dhow u furo qadka telefoonka hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaanu haynaa qodobo kale oo aanu doonayna inaynu ka hadalno haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha wixii barnaamijka ku salaysan, haddaad dood qabto oo aad ka soo jeedo Somali State ama Soomaali Galbeed Mogadishu, haddaad ka soo jeedo Jabuuti, haddaad ka soo jeedo 5 gobol ee shakaalan ee Somaliland, haddaad ka soo jeedo meeshaad doonto ka soo jeed, waanu soo dhaweynaynaa aragtida iyo fakarkaaga. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrimaha taagan ma ahan suldhabaalaha aan sheegayo, waa suldhabaalo fog, waa suldhabaalo u baahan ma inuu qofka waayo aragga ama indheegaradka ah uu fahmo ciyaarta halka ay ku socoto ama warmaha likaysan halka ay ku soo jeedaan. Marka insha allah gondho baan qadka telefoonka furaynaa, telefoonka xagga hoosu ku qoran yahay ninkii hayo, waan soo dhaweynaynaa. Soomaali nin baa soo qoray walaalkeena, xanuun baa ku haya Soomaaliland nacayba. Aragtida aad qabta ka hadal Soomaaliland wax la yidhaahdo ma jirto. Soomaaliland waxay ahayd 1960-kii ayay Soomaaliland noqotay Soomaaliya. Soomaaliland dambena ma jirto. Hadday Soomaaliland jirtana waad inoo sheegi halka ay joogto. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa aragtidaada. Intaa kadib waxaan doonayaa qofka daawadaha ugu horeeya haddii uu soo tiigsado telefoon nambarka halka aanu siinay 4-4-4-4-7-9-3-2-4-3-4-0-4-6
halka ayuu ku qoran yahay ninkii doonaya inuu aragtidiisa ka dhiibto waanu soo dhoweynaynaa. inta aan sugayno khadka telefoonka waxaan ku sii siqayaa arrinta ah tan soo socota oo ku salaysan safarada aanan kala go'a lahayn ee uu sameynayo wasiiradaha dalka Ethiopia oo aad mowjud inay saameyn weyn ku yeelatay siyaasaddii iyo foojignaantii iyo aragtidii ummadda Soomaaliyeed. waxaynu ognahay waddamada Khaliijka, inta aanan u gelin qodobkaygii saddexaad ee ku salaysnaa waddamada Khaliijka iyo qaabkay ugu fog yihiin Geeska Afrika, inta aanan u gelin waxaan doonayaa inaan eego hal mar aan ka hadlo safaradani dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa ku halaaqaya Imaaraadka Carabta iyo Qatar way isnecab yihiin, dagaal baa ka dhexeeya. marka Qatar innagoo qaybahii nala jirta, Imaaraadkana iyagoo qaybahii la jirta. waxaad ogaataan Qatar iyo Imaaraadka waxaa ka dhexeeya ka weyn waxa annaga aan u aragno ama sida annaga noola muuqato. waxa ugu weyn la isku hayo waa dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo hoggaanka Geeska Afrika sidii loo maareyn lahaa ama loo maamuli lahaa. wax kaloo ay isku hayaan ma jirto. ninka marka gegidiisa inta mariyey lagu dhex dagaalamayo, lagu dhex baturinayo, lagu dhex faanayo, waa adiga oo isku haysta inaad saaxiib dhow la tahay ama Qatar ama Imaaraadka. laakiin waxaad ogaataa arrintu intaa way ka fog tahay. gacan toglaynta gobollada Bariga Dhexe la isku yiraahdo ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed waa mid laba jibaarantay. hadba marka ummadda Soomaaliyeed ay fahanto nolosha iyo aayaheed inay ka tashato waa mid laba jibaarantay. markasta oo lasoo hadal qaado khayraadka ku jira dagaalka Soomaaliyeed, shanti Soomaali loo kala gooyeyba khayraadka ku jira, ama saliid ha noqdo, ama macdan ha noqdo, ama human resource ha noqdo, ama maxalliyada xoolaha nool ha noqdaan, wuu laba jibaarmaa aragtida ku foogan Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeed ay hogaaminayso. hadduu jiro daawade doonaya inuu ka dhiibto aragtidiisa, waanu ku soo dhoweynaynaa. telefoonkaana waxa weeyaan waa 4479324346. cali nuux, haddaad dood qabto telefoonka halkaas ku qoran yahay soo garaac telefoonka haddaad dood qabto. intaa kadib waxaan doonayaa inaan ku siqo qodobkaasi saddexaad oo barnaamijkeena u ah qodobka aynu labeenta oga dhignay. waxa weeyaan maalintii uu Dr. Abiy uu tegay waddanka Qatar, dad badan ayaa waxay u arkeen in siyaasaddii Dr. Abiy ay jar ka dhacday. Dr. Abiy arrintiisii oo doodi ka jirto oo social media sida ay wax u sunsumayaan ayaa haddana wuxuu tegay Imaaraadka Carabta. taasi waxay ku tusinaysaa ujeedooyinka daasoon ee jira. waxay ku tusinaysaa dhowhanaanta ummadda Soomaaliyeed ee arrintaasi ku foogan. waxay ku tusinaysaa sida Dr. Abiy uu durtubo u hantay qalbiyada dadka Soomaaliyeed. ma isweydiin karaysaa maxaa sabab u ah in Eritrea iyo Ethiopia oo intaasi isdilaya oo 400,000 oo qof iska mariyey oo dhibaato intaa leeg soo kala dhexmartay inay shaaribka iska dhunkadaan, Soomaalidii wax wada lahayd ee walaalaha ahayd ee dhal iyo dhasheed ahayd ee inani abtigii ahaana ay loo kala dab qaado, oo midna marka uu doonayo inuu hadlo uu Imaaraadka Carabta tegayo, midna markuu doonayo inuu hadlo uu tegayo Qatar, maxaa hortaagan in ay wada hadlaan iyagoonan Qatar u gacan haadin, Turkiya u gacan haadin? maxaa u diiday inay wada hadlaan? waxaan jeclahay waxaa u diidan danaha hogaamiyaasha, danaha iyagu ay leeyihiin ayaa u diidan, ayaan aaminsanahay oo ma diidano siyaasad kale ama rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel doona ma joogaane ayaa meesha ka baxday. hadduusan jirin qof soo gelayo, dadku sidaa horu sheegay waa laba nooc. dadku nina maanka iyo garashada Ilaahay uu siiyey ayuu ku meel maraa oo wax kasta uu arko wuu iska shaandheeyaa, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday dagaal tahay, iyo waxay doontaba. ninna waa nin hayin ah oo raran, oo qof kale u raran, oo aanan maskaxda iyo maanka uu leeyahay aanan maalinna intuu salmugi u fariistay aanan marna isweydiin. marka qofka hayinka ah ee caqliga Ilaahay uu siiyey
ee hibada ilaahay uu siiyey aanan maalinna adeegsan. aragtida uu aaminsan yahay iyo hadallada uu ku hadaaqo waa kuwo isburinaya, waa kuwo ay ka dhex buuxdo hadallada qaarkood oo ah waxbaad nacab tahay iyo reer hebel baa caynkan ah iyo arrimahaasaa ka dhex buuxa. laakiin qofka fariidka ah ee garyaqaanka ah ee garashada iyoda ilaahay guga wanaagsan uu siiyey, doodiisu waxay noqotaa dood laga wabxo oo laga dhargo, oo isaguna uu ku qanaco dadka uu soo bandhigayna ay ku qanacaan. laakiin qofka hadduu meel la soo faristoon waxaa loo sheegay, waxa laguu sheegay way kaa gu'i oo way kaa dhammaan. laakiin waxa adiga maankaaga ka soo fufaya wax kaa guraya maaha, oo waa waxda habeenii dharaarba aad doonayso inaad asaaga aad kula doodo. gabagabadii barnaamijkeenna ayaanu ku sii siqaynaa aynu ugu magac darnay siyaasadda saddexda deegaan iyo suurdhabaalaha cadowga. gabagabadii waxaan barnaamijka ayaan kusoo gunaanadayaa dad badan oo innaga inaga mid ah. markaan innaga leeyahay waxaa weeyaan waa inaynu fahanno halka aynu joogno, halka aynu ka nimid, iyo halka aynu ku socno. dad badan oo innaga inaga mid ah noloshoodii waxay ku soo aruurtay qaadamadhargaannimo iyo tebin waxyeelo aanan isagana dan u ahayn ummadda ama bulshada uu hogaamiya ama uu la nool yahayna aan dan u ahayn. dadku waxay isku canaantaan maxaad wax u qaban weyday ama aad uga hadli weyday xumaanta ama aad u tebin weyday wanaagga ka badan maxaalyada mahigaanka maxaad u tebin weyday ayay caalamku dadka ku nool ay isku canaantaan. laakiin lama arag ummaddan oo 30 milyan ah, ummadda soomaaliyeed waa la hagranaya, waa dad 30 milyan ka badan, ummad 30 milyan ah oo intooda badan isku raacday in la geysa garaaco qofkii doonay inuu wax wanaagsan ka hadla la geysa garaaco. waxaa layidhaahdaa dibida marka beerta lagu qodayo ayaa la geysa garaaca, ninkii beeraley ahaa garanaya geysa garaaca marka dibiga geeska laga garaaca marka uu la doonayo mataqaanaa in beerta lagu qodo. ninka markaas ku dayay inuu wax wanaagsan ka hadlo ama sheekh ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama shacab caadi ha ahaadee in la geysa garaaco. waxaa jirta maanta waxaynu ku noolnahay dhammaanteen ummadda soomaaliyeed dhaxalkii ay ka tageen awoowayaasheen, dhaxalkii ay ka tageen awoowayaasheen. dhulka intaa leeg ee xadka Eritrea ilaa iyo Kenya ah, dhulkaasi aynu maanta naallo baryo iyo sabaalo iyo basaanbas kumaynan helin, laakiin waxaa lagu helay karti iyo raagnimo ay muujiyeen awoowayaasheen. qof baa soo garaacayo oon daawadaan ka qabanayaa raalli ahaada. hallo, asalaamu calaykum. hallo. hallo, asalaamu calaykum. calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. soo dhawow. waan ku salaamayaa walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay abroon fikirkaaga wanaagsan aad ummadda soomaaliyeed ugu deeqday. waxaan aaminsanahay magacaygu horta waxa weeye maxamed aadan cusmaan. waxaan aaminsanahay qoomiyadda soomaalidu dhaqan kale ay leedahay ee reer guuraaga ama qabaliga ah ilaa la bedelo oo hogaameeyaan isbeddel ku sameeyay ilaa la helo inaanay qaranba noqoneen ba dadka cabsida ka qabaanaya soomaaliya inay dowlad noqoto horjeedeyna kala googoan ama dowlado yara ay noqdaan. waxaan aaminsanahay inay midila dowlad noqoneen mustaqbalka ay wada hoostigi doonaan ee cabasiinaya. waa hagaag. marka dadka soomaaliyeed gurmad bay u baahan yihiin in laga badbaadiyo qabaa'ilka. waad garan kartaa soomaalilan esanan markay soo gashay isla markiiba way qaybsatay jilibaa loo kala baxay unc waad garanaysaa xabar magay markay gashay sidii loo kala baxay. dhaqankani waa dhaqan aan isqaban karayn qaraabnimada iyo qoomiyadnimada. waa dhaqan kasoo horjeeda wada noolaashaha ummadda. markaad dhegahaaga ay ku soo dhacaan koonfur gaalkacyo iyo koonfur waqooyi ee gaalkacyo waqooyi ama aad maqasho burcad bari iyo burcood galbeed, waxaa kuu abaanaysaa dadkaas inaanay u dhowin qarannimo iyo dowladnimo. mudane maxamed, adigoo kusoo dhawaanayo dad badanoo qadka ay ku jiraan, waxa weeyaan ummaddii soomaaliyeed waxa weeyaan maanta waxay noqodeen
boqolkii qofba hal qof baa run sheegaya, boqolkii qofba hal qof baa musuqa ka soo horjeeda, 99 kale musuq ayay doonayaan iyo inay waddankooga sidaa ku booban, 99 kale waxay doonayaan in been loo sheego habeen iyo maalin. Arrintaa maxaad ka leedahay? dhaqankaas ayaa sidii dirxigii ku jira qurunka dhaqanka wasaxda ayay qaar ku dhargeba ummadii mitra habaabiyey oo fikirkooda iyo aragtidooda iyo aqoontooda aanay ahayn mid dheer. Waa la daweyn karaa sida tii bishadaba antibiyotikada loogu daweeyo, iidar baa daweyn karaa, cilmi iyo aqoon baana lagu daweyn karaa, dhaqankan isbeddel baa lagu samayn karaa. Mudane Maxamed, gabagabadii aan su-aasha ugu dambeysan doonayo inaan ku weydiiyo, Abasiniyo iyadoo lafteeda maanta ayaa waxa weeyaan xaaladeedu ay ku jirtaa mataqaana mala awaal iyo inay kala tagto, marka waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraahdaa cadowgaaga yacni guusha lama wada siiyo. Maan la oran karin Abasini intaan la eegin bulshadii Soomaaliyeed iyadiiba isdooxayso oon isbadbaadinaynin oo marin habaabin iyo caalwaa siyaasadeed ku wada jirta. waa hagaag. Waxaad sheegtay inay jiraan deegaano badan oo degalka Soomaaliya ka mid ah oo dadku ay hubaysan yihiin, ma la oran karaa hubka faraha badan ee gacanta ugu jira shacabka Soomaaliyeed wuxuu qayb ka yahay in aanan nabadda Soomaaliyeed aysan sal dhigin? waa lagaa maarmaan in gacan bira lagaga dhigo xiliyaha laga garaaco wixii qurusitay la arko. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Maxamed oo kasoo hadlaya dalka Germany haddaan qaldanayn. Waan kugu soo dhaweynaynaa aragtidaada, aad baad u mahadsan tahay daawadahaasi, waan uga mahad celinaynaa fakarka wanaagsan uu nala qaybsaday. Hadduu jiro qof kale oo qadka ku jira waanu soo dhaweynaynaa si aanu barnaamijkeenna gordhaba usoo xidhno. Sida aynu la socono dadkii Soomaaliyeed sidaan hore u sheegnay qaabkaasi ayay u kala farxadeen. Ummaddii Soomaaliyeed waxay noqotay dad inta badan waxaad arkaysaa ku faanay ku faanaya ama ku faraxsan kadhaifsi ama adduunye ay ku heleen musuq ay ku heleen. Waxaad arkaya dad ku faanaya dhaqaalihii ciidamada ay dhaceen, dhaqaalihii masaakiinta, dhaqaalihii dadka kale. Daawado kale ayaa qad ku jira, waan soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore waan ku salaamaya adigiyo dadka meesha ka caytamaya ku jirba. Soo dhawo walaalo, adoo mahadsan, magacaaga iyo halkaad joogto? Cali Nuux baa la yidhaahdaa. Ninka Cali Nuux ugu qorantay maana Facebook kaale xanuun baa ku hayay. Marka hore waxaan ahay nin reer Soomaalilana. Waa hagaag, soo dhawow. Waan dhowahay calankaa kaa dambeeyay dhiigga qaba shanta Soomaaliyeed loo sameeyey ninkii kare waanay. Waad mahadsan tahay, soo dhawo marka, ku soo dhawo marka inaadar. Marka waxa weeye xaqiiqan kuu sheegayaa, marka hore haddaan caadifaday ku hayn oo xanuun kuu gaarhay ku hayn, shan Soomaaliyeedna waad sheegaysa, haddana Soomaalilan baad xaqiirsantahay, xaggaad ka waalanta. Ku soo dhawow, dee adigu ma adaa su-aal weydiinayo mise waxba doonaysa inaad noo sheegto? Adigoo dee wixii dee qurxinayo dee mataqaanaa dee hadalkaaga, ma su-aal baad aniga doonaysa inaad weydiiso oon kaaga jawaabo mise waxbaad inoo sheegaysa adigoo mahadsan? Kuma weydiinayo, yacni waan wada hadalka, hayga dhex gelin. Waxa jira hadalku waa sar iyo duud baa la yidhi. Qofku hadduu hadalka af soomaaliga garanayo, si wanaagsan u garanayo, waxaa jira weerar badan oo qaab su-aaleed laysu weydiiyo
لكن عن سؤال عن مركز لغة جوابين وان كو حقي فهمي مشكلة وان كو فهمي على الروح ولا على الأرض وصول وانا يو وجدد يو بود أدونس إن أتكه هذا الشو هذا واحد ده دافين الشو إيه هذا واحد غير الشو كسر ده هو ضد بنا بعقد كو كتير هذا هو ما أحسن مركز له حقيقة كوشي يا مركز هوري أفكون عنده إسكير هدو معها هو هذا واقع أهور تاريخ لا كهد لويدو وصومالدو وحيكون معه معها qofku hadduu hadalka runta ka sheegi waayo wax ka xun buu ka sheegaa oo beena aye soo ku soo dhawow ku soo dhawaadaye marka aad shan soomaaliyeed ka hadlayso haddana aad anigoo somalilana ama aad qadiyadda iyo qaranimada somalilan aad liidayso ama aad ka hor imanayso haddana aad shan soomaaliyeed ku calacalaysa doonayso halkaay ka imanayaan ama laga doonayo horta waxaad adigu isweydii dadkana weydii xaqiiqda haddaan adeer kuu sheegana anigu waxaan ahay reer somalilan somalinimadeedu way hirgashay shanta soomaaliyeedna waa ka mid jabuutida aad ku calacalayso iyo soomaaliyada aad ku calacalayso iyo kuwa kinalkashana aad ku calacalaysaba adeer laan ka madax banna ujeedadaadu moose cali intaas ayaan kusoo gugunaanadaynaa sababtoo ah qofku ama waa inuu raayo keeno ama waa inuu qofku keeno wax caddayn ah oo uu leeyahay waxaasi waxaasaanu leenahay laakiin qofku ma aha inuu dee usoo galo meesha mataqaanaa dood aanan soconaynin marka waxa weeyaan cali markalaan cali kugu soo celinaya walaalo somalilan baan nahay waad tiri waad ku celcelisay somalilan waa ayo somalilan 1960-kii ayay somalilan ka baxday somalilan haddaad u taqaano gobollo gooni ah taasi somalilan maaha somalilan 1960-kii 26-kii juun ayay waxay la midooday walaalahoodii soomaaliya oo talyaaniga uu xoogga ku haystay 1 July baana la israacay haddaad leedahay waxa weeyaan anaa gobol gooni ah ayaan somalilan ahay dee waxa weeyaan taa waa gooni laakiin shanta gobol ee shakaalan ee awdal iyo waqooyi galbeed iyo togdheer iyo sool iyo sanaag maaha somalilan inta adigu aad ka tahay waad ku sheegan kartaa laakiin somalilan ta aad leedahay waan ahay waa adiga mid kuu gooni ah ayaan anigu ka oran lahaa haddaad laakiin wax ka duwan aad hayso oo daliil ah oo dhab ah oo genuine ah oo caalam leh oo caalamka laga aqoonsan yahay oo dowlad oo nidaam leh dee waxa weeye ninna kaama hor istaagi karo ninnana kuma diidi karo anigana kuma diidi karto cid kalena kuma diidi karayso laakiin doodaadu waxa weeyaan waa somalilan baa la yidhaahdaa un weeyaan doodaada taasina dood kuma noqonayso calow haddaadan keenaynin aragti kale oo taa ka duwan si aan daawadayaasha u siino waqtigooga waa kugu soo dhaweynayaa mar kale waxa weeye gartaada dabadaa lagu sii akhristaa xaggaad ka waalan tahay waanad gartana waada siinaysaa haddana waad isindhatiraysaa waxaad leedahay 1960-kiibaad soomaaliland ahayd dhegayso saaxiib waxa weeyaan waxa weeye wax dood adigu arrinkaaga waa dood saaxiib intaa ka badan waqti kuma siin karo waad mahadsan tahay saaxiib gabagabadii barnaamijkeenna ayaanu ku sii siqaynaa run ahaantii waxa weeyaan bulshadu cid loo diidi karayo qofka waxa uu aaminsan yahay ama waxa uu leeyahay ma jirto laakiin qofku waa inuu yahay qof runta ku nool qof runta ku nool oo aaminsan waxaan inay yihiin wax dhab ah oo ummadda iyo dadkani wax u taraya haddaad maanta ka soo jeedo somalilan siduu ninkaa walaalkeen sheegayo oo aad dibadda ku nooshahay maxaad ku joogtaa dibadda ingiriiska maraykanka canada germany holland meel walba way joogaan shacabka reer waqooyi ma waxay ku joogaan magac somalilan amase waxay ku joogaan magac soomaaliyeed haddii maanta aad tagto waddamada khaliijka iyo carabta iyo china iyo meel walba mujtamaca halkaa joogo oo shuruucdoodi soomaaliya markay nabadda aad tegey iyo kuwa hadda tegeyba waxay ku joogaan nidaam soomaalinimo haddii marka aynu iska daadicino riyo qofku intuu soo riyoon waa inuu seexdo haddaad leg adoo soo jeeda aad riyooto oo aad tidhaahdo waxaasaan ahay dee wax soconaya maaha dadku marka waxaa loo baahan inay riyada ka kacaan oo ay fahmaan waxa ay leeyihiin haddii uu dee nidaam jiro oo dowli ah oo caalami ah oo caalamka halkan waxaan ku haynaa dokumentiya waxaan ku haynaa dowladda federaalka soomaaliya dhaqaalaha ay ku bixiso magaalooyinka muqdisho garoowe iyo hargeysa waxaanu wasaaradda cadaaladda ee somalilan
wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland, wasaaradda horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland, dhammaan dhaqaalaha la siiyo bil waliba oo uu soo saxiixa xafiiska ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayr ayaa halkan ku haynaa. Haddii Soomaaliland marka ay dowlad gooni ah tahay, dee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya gurna kamaysa sugteen, waxay lahaan lahayd arrimo gooni ah. Bulshada marka waxaa loo baahan yahay inay riyada ka baxaan nidaamkii keliya, meeshii keliya ee maanta dhaqaalaha ugu badan kasoo gelaya dekedii berberi ahayd. Dekedii berberana nimanka maryaha waaweyn baa lagu wareejiyey, shacabkii masaakiinta ee ka xoogsanayay ku noolaa deganaa afka laga dhabandhabay dibadda loo soo saaray, godod baa laga qotay, waa la daawanayaa. Waxaanu habeenii dharaa aragnaa xildhibaanada ama wakiilada Soomaaliland oo ka hadlaya in waddankii lagu kala tegay, in waddankii uu soo ootay, inuu xaafad keliya noqday, yay marka dan ugu jirtaa? Haddii 5 gobol dadka ku nool ay dhibaatoobaan oo ay saboolowaan oo ay qaxaan, yay dan ugu jirtaa? Cid ee dan ugu jirta ma jirto. Laakiin ninka siyaasiga ah ee maalin imaaraadka tegaya, maalin Addisababa tegaya, maalin meel kale tegaya, isagu wixiisa wuu haystaa, awlaaddiisina dibadaha ugu nool yihiin iyo dumarkiisii. Laakiin mustamici dhulka ku noolaa ee masaakiinta ahaa ee dadka waddanka lahaa wadaniyiintii waxa weeyaan gebigood bay waxa weeyaan daadka qaaday. Gebigebadii barnaamijkayga anoo ku soo siqaya imisa dhalinyaro Soomaaliyeed ah ayaa jamaadihii hubaysnaa ay dabka ku gureen? Jamaadihii hubaysnaa ee Soomaaliya ka kacay Sadbursiga iyo Salwa qabiilka uu saldhigga u ahaa ee qarannimadii Soomaaliya baabi'iyey ee calankii Soomaaliya wiiqay, imisa kun oo dhalinyaro ah oo maanta haddii tafiirtooda la eego malaayiin noqon lahayd ayaa dabka lagu guray? Dhalinyartaasi waalidiintii dhashay maxaa loogu abaalguday? Aabbayaashii dagaalada ku dhammaaday carruurtii iyo ooriyihii ay ka tageen maxaa loogu abaalguday? Ooriyihii raggoogii iyo carinamadoodii xanadadoodii ku waayay dagaaladaasi xaggay maanta ku nool yihiin? Dadku waa inay runta ku soo siqaan, dadku waa inay runta ku soo siqaan. Laakiin haddaad meel la soo istaagto waxaasaan ahay, misna halbowlayaashu ku maqan yihiin oo ku jirta iyo saablayda dhan ku maqan tahay? Haddana aad leedahay waxaasaan ahay, wax iskeenaya ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa inay runta fahmaan, waa in runta laga hadlo, waa inaan ka baxno beenta iyo khiyaaliga iyo siyaasiga danaystaha ah ee maalinba meel taagan ee shalayna hadal ku hadlayay. Maanta marka xilka laga qaadana hadalka la ku hadlayo waa inay ummadda Soomaaliyeed ka korto. Cid cid nacab ma jirto, qabiil qabiil nacab ma jiro, waa laga gudbi xilliga qabaaladu isdili jireen. Maanta waxaa socda dhiigga dadka laska chaqaa, siyaasiga dhiigga dadka ayuu chaqaa oo ku nool yahay. Qabiil qabiil Soomaaliyeed maanta la dagaalamayo ma jirto. Sheekada way soo baxday, wayna dhammaatay, wax badan baa ka dambeeyay. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin parasite ah oo dhuug ah oo sida gafanaha iyo shirinta iyo culaacusha iyo maxaliyada waxa baaraseedka liyaada ee ku nool yacni xayawaanka dhiiggooga siyaasiinaha soo baxday oo habeenba meel jooga oo isku wada xiran oo meeshuu doono ama gobolku doono ha joogee way isku wada xiran yihiin, waxayna heshiis ku yihiin in dhiigga bulshada la chaqo, hareerahana laga joogsado, maalin allaala maalinta ay nabad la maqlana in dhinac kale laga soo laabo oo colaad la labo si markaasi ilaa waxaa u socota qidmo. Qidmadaasi sideen oga go'in? Waa in dadka loo isku dilo, waa in suhdimo loo samaysto, waa in la yiraahdo nidaamkii gumaystaha ayaa sidaa nooga tegayaan la taabanin. Intaa kadib gebagabadii waxaa iman doonta oo soo socoto maalin ahay iyo ahay qofka Soomaaliga uu yiraahdo oo aysan u noqon doonin inuu wax qabto. Maxaa laga sheegay gaalada yaa laytan iyo kuntan turaaban arshalaytadadii maanta yaa cammuudiga dhiga? Maalintaas iman doonta. Laakiin maanta haddaadan waxba qabsanin oo aad riyada ka bixin oo aadan runta naftaada u sheegin oo hooyada iyo aabbaha iyo walaalada khiyaaliga aad kula nooshahay aad runta u sheegin, wallaahi waxay iman doonto maalin aad farta dhexda ka qaniinto. Qabiil qabiil nacab ma jiro, haddaan ku soo celinayaa, iyo gobol gobol nacab. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin shacabka Soomaaliyeed nacab, kaan nacab baana la wada doonayaa oo wax dilaya oo wax baabi'inaya ayaa la wada doonayaa. Boqolkii qofba hal qof baa run sheegaya, boqolkii qofba 99 waxay ku nool yihiin musuq maasuq iyo dhac iyo dil iyo barakicin iyo xatooyo oo weliba lagu faanayo daaraan dhistay,
guryaan haystaa, gawaari baan wataa, waa lacagtii masaakiinta, waa lacagtii macdanta dhulka ku jirtay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii aan ugu magac darnay saddexda deegaan iyo suldhabaalaha cadowga. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo gudbin karaysaan iro@gmail.com. waxaan idinkaga tegaynaa soomaalinimo, walaalnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.